maamulka gobolka gadaaya ku dhawaaqay in 16 kursi ay taala gobolkaasi lagu qaban doono magaalada Garbahare. Wariyaheena Maxamed Cabdibriye ayaa warkaasi ino soo diray. Wafdu hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, ayaduna si weyn lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahare. Gudoomiyaha yuftigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay maamulka degmada Garbahare, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Garbahare Xasan Sheekh Cilmi ayaa hadal soo dhaweyn ka jeediyay goobta soo dhaweynta. Wafdi ballaaran oo nooga yimid Muqdisho waxaa soo dhaweeya dhammaan arrimaha bulshada gobolka oo dhan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed maanta isagoo noo yimid barasaabkanaga hawshu hormuudku yahay waxa weeye oo hordhac u yahay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo la rabo doorashada in lagu qabto degmada Garbahare oo ay ka mid ahayd 17-kii deegaan doorasho ee lagu astaameeyey dhuusamareeb iyo habraac iyo baydhabo. Intii baa loo yimid waxaan ku wareejinayaa waxa weeye barasaabkii oo rabo inuu nooga wax ugu rabo sida ugu dhaqsaha ama habka doorashada iyo wufuud soo socda aan uga dabaaldegi lahayn. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex ayaa ka warbixiyey safarkiisa Muqdisho, waxaana uu sheegay in Garbahare ay ku soo wajahan yihiin xubno ka socda guddiga doorashooyinka, isla markaana ay dhowaan qabanayaan doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahare. Aad baad u mahadsan tihiin, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, waa soo dhaweyn qiimo badan runtii, aad iyo aad u wanaagsan. Annagu socdaalkanaga wafdi badan baan nahay. Wafdiga aan hoggaaminayno waa isdaba joog weeye, diyaaradihii waa bilowdeen. Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacdo Garbahare, doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa weeye ergadina horey qaar waa usii joogeen, musharaxiinta hadday gabdho iyo wiilal tahayna horey usii joogeen, kuwii kalena waa soo socdaan guddiyadii doorashooyinka, guddigii FIT iyo guddigii xalinta khilaafaadka, iyaguna waa soo socdaan. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo insha allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, dadaalkiinnii iyo doorashadii aad hesheen. Waxaan rabaa Garbahare inaysan qalin qori kuwa qorna Garbahare. Garbahare qalinka lagu qoray Kismaayo, qalinka lagu qoray Garowo, qalinka lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaloo doorashada qalinka lagu qoray ku qoranta, ninna wax kama bedeli karo. Guddiga FIT waa guddi shaqaale ah, guddi shaqaale ana wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya siixay, guddi shaqaalaha ma bedeli karo. Taas marka inaad ogaataan wey, guddigiina ma dhamo, waa xibno weeye. Guddiga aad maqasheen oo warqadaha qorahayo waa niman bejkooda la isticmaalahayo oo la iska isticmaalahayo wey. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yiraahdo, dadaalkanagii iyo sida annaga habsamay socodkayd Garbahare inay doorasho ka dhacdo ama loo garto annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Cid ka bedeli karta ma leh. Ceel waaqna horeyna waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa, ninkii ragaa waxaan rabaa inuu ceel waaq doorasho ku qabto haddii Ilaah yiraahdo. Ceel waaq gobolka Gedey ka mid tahay, Gedo annagaa mas-uulka ah, annagaan ina hoos timaadaa. Cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaah yiraahdo. Waa dareenka shacabka Gedo qabo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Gedona marnaba uma dulqaadanayaan waxyaabaha dhacayo. Taas marka aad baad u mahadsan tihiin, guddiyadii way soo socdaan. Dadkii nagu dhaliilahayay, waxaan u malaynayaa xamar muddo badan baan joognay, dad baa waxay nagu dhaliilahayeen, war hadal lama rabe, maa wax la qabto. Maanta waxbaan qabanaynaa, waxaan ku hadlaynaa hadal maa, wixii aad nagu dhaliilayseen waxbaan qabanaynaa, ha la ogaado. Intaasi kadib, gudoomiyaha yuftigiisa ayaa salaan ugu tagay gwaasa guuda beesha sidee, isaguna gudoomiyuhu sidoo kale soo kormeeray howlka doorashada Inji oo loo wasteeyay inay ka dhaco doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahare. Maxamed Cabdi Bariye, Somali Cable TV, magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo.